dowdiyal waxa halkan ee ka socda ee shirweynaha aragtida wadaaga oo ku aadan xakamaynta baahinta wararka been abuurka ah oo ay qabaneyso wasaaradda waafinta dhaqanka dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya hadda waxa la joogaa ee afayeenka ee xukuumadda ahna agaasimaha ee xafiiska ee wasaaraha ee warbaahinta faraha xamjo macale faraha waxa laga daawanayaa TV qaranka shirkiga furmay waxana sidoo kale u furmay wasaaraha xukuumadda Soomaaliya bal iga waran shirkan oo ku soo aadaya xilli bulshadu ay aad ugu badan tahay wararka been abuurka ah iyo saameynta ay leeyihiin bal ka waran shirkan muhiimadda gaarka ah ee uu dareen yahay runtii shirkan sida aad sheegtay baa ahmiyad gaar u leeyahay sababtoo ah horta waxaan la yiraahdo fake newska ee wararka been abuurka dhibaato Soomaaliya haysata oo kaliya ma aha caalamko dhan bay taabatay oo weliba xilligan dee warbaahinta bulshada ay adduunka aada ugu faaftay ayuu sii kordhay marka sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegayey ahmiyad gaar ah dowladda Soomaaliya ay siinaysaa sidii bulshada looga wacyigelinaa horta marka ugu horreysa horta bal in la ogaado dhibaatada uu bulshada ku hayo wararka been abuurka ah ee maaragtay aan waxba ka jirin saameynta ay bulshada ku hayso iyo waxyaabaha ay keeni karaan iyo sidii bulshada looga hortegi lahaa wax looga qaban lahaa marka dhowr qodob ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay runtii oo shirkan ay ku doodi doono inta labada maalmood uu socdo waana tallaabo wanaagsan oo wasaaradda warfaafinta ay qaaday runtii loona baahnaa waqtigeedina ay ku soo beegmantay markaad eegto dee hadda waddankeena waad ogtahay oo qof walba waxa waa social media ku jira marka xilligii loogu talagalay weeye marka laga hadlayo shirka waxaa qayb ka ah sidoo kale in aad looga doodi doonaa sida warkaasi loo yeelan lahaa koox kale waxaa jirta wararka lacaga ka sameeya fiis ku raadiya kuwaas shirkan muhiim u yahay shirka horta muhiim waa uu yahay sida aad sheegtay sababtoo ah waxa weeye hadda dhallinyarada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo dowladduna horta shuruuc ay ka soo saarto xitaa hay-adaha naftirkooda oo social media in loo sameeyo guidelines oo lagu hago maaragtay nidaamkii iyo qaabkii wararka sababtoo ah runtii waxaa jira dhalinyaro fara badan hadda warbaahinta Soomaaliyeed ku soo biiray laakiin iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in wacyigooda aqoontooda kor loo qaado oo loo sheego sida wararka loo isticmaalo sidii loo xaqiijin lahaa sababtoo ah hal waro been ah oo aad faafiso ayaa waxaa laga yaabaa bulshada dhan inuu dhibaato u geysto oo dagaal uu ka qarxo marka runtii waa wax saameynaya dadko dhan keliya maaha miidiyaha laakiinse Soomaaliya oo dhan wax saameynaya sababtoo ah bulshada naftirkeeda in loo sheego qaabkii ay ku arki lahaayeen warka been abuurka ama ay ku qiimeyn lahaayeen oo uga fikiri lahaayeen war waxaan la soo dhigay horta run miya mise waa been xaggee ka timid hay-adee soo daabacday marka waxaasoo dhan waa muhiim farxan wariyaasha marka laga hadlayo shirkan iyagu waasida ugu faydaysan karaan wariyaasha si wanaagsan aad bay ugu faydaysan karaan runtii sababtoo ah waxaa wanaagsan in marka ugu horreysa tababaro loo siiyo oo maaragtay tababaro lagu bixiyo wasaaradda iyo hay-adaha kaleba ay ka shaqeeyaan runtii sida aqoontooda kor loogu soo qaadi lahaa